بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجي إني كبر حسابته أونلاين تحاري إنه سعودي. إن واحد إنه مرة إنه استاتيكس كإنه وضنا حسيت كوري سنة حصوص على ده توين كتيب كوشي فريكونسي تيب كورا سامين كيم ميرين خلاص وصاروا ليس كيس ورث وقاس. أكتيفيتي قالوا هيا لما وقنا في أكتيفيتي أكتيفيتي صيف في عنها لقبت. ويفهم كيف كده ما يستري إن شاء الله. een marka waxaan ku guurana qoladan waxaan u guurana horeen u soconaynaayo waxaan oranayna hadii kuun ay frequency table yihiin dhaatadii marka group laga dhiga maxaa si loo soo saariyo waxaan u gudbayna marka meenka medianka and mode for group table dhaatadii marka group table ku jirto sidee meenka iyo medianka mode kala raadinay dhaatadii marka badato والله حلو حلو جروبس بالله حلو إن تصالح أرضي أرضي فر بضم امتحان لك قاضية أرضي نوح أرضي إن جريد هو بس مرايس اللي صوص من المسوق هو أما الشقارة فر بضم يا امتحان لازم من شركة شقيني لازم الشقارة إنك شركة امتحان لازم مشاركة سيوم الدنيا إن مشاركة سوق هو حلو حلو تصالح امتحان ولا إن أمريكا إن هديت صالح امتحان وكا لقاضية امتحان كأرضي هو خاص أمريكا تشوف تصالح نسين إن شاء الله een ama ninka shirkadda jooga markuu mushaarka qofka u hooseeyo muxuu sameeyay wax ku xiraya marka wuxuu oranayaa sanad hadii kan dollar qofka la siiyo u yar yahay $100 ilaa iyo maxaan dhaqayeen qol iyo $100 in imisa qof baa u dhaxay u qoranaya marka tiyadna muxuu qoyay $100 ilaa iyo $100 imisa qof baa u dhaxay saas u qoranaya markuu dibadna dhaatadii $100 isugu xiro dhaatadii waxa noqonaysa dhaata samaraysa oo soo koobi noqonaysa taas la yiraahdo group dhaata قاب خلاص سمعيا دوامين برا ما إن شاء الله. تسألنا سجاد مبكر وحين اللي هي group of 20 إلى 20 إلى تس إن مات. سديلا ترى أرتبة تجارب حسابة قال. ماركس كي شري نواكس. ماركس كي نقول road أتوا أتوا سكو سكو ده يعسموي. تيرد بكرة سا سين كل رين بارد الله قرب. نيت بات تيرد كي تيرد فودي بكرة تيرد بكرة ترى ساس الله ودي. لاتس تيرد سوا تس. سديلا ترى كي أرتبة قوة. ستيلا ثانكي هذا واقوى واقوى والله بصدق أفر سامن تطلب روبان قرنة سانة من أفر بين قرنة تضرب في كل في ستيلا ثانكي هذا تسوي نقول ما يستريم حتى بينا محل اللي قدوني مركا constructing grouped constructing grouped frequency table واحد لسينا محل grouped frequency table بين لسينا يعني واحد رادينا estimated mean كان رادينا estimated mean كان رادينا model glass كان رادينا glass mean كان رادينا and بعد تطلب مركا grouped كتاعي minka iyo median key mark waa estimated waayo de hadii balka war minka noogu dhaco 32 la iyo maxaa la dhaqaa 32 minka noogu dhaco de minka intaas u dhaxeynaya oo exactly minki meherin sadada minku estimated median ka soo saarana waa estimated ay noqon noqonaya bal hadda waxaan isku dayna arday qodobka ugu muhiimsan waxa weeye what to construct a frequency table what to construct a frequency table in la dhiso frequency table way maxaan dadii u jeedada koobaad ee muhiimka ay waa taas waa en hadaan markaas ka jawaabna su'aasha ka jawaabna su'aasha ka jawaabna su'aasha aad halo halo maxaan dadii en halo ee baatada halka aan ku haysano ayaan frequency table ka sameeyay qodobka u horeeya qodobka u horeeya ee aan awood u saarnaa waxa noqonaya qodobka u horeeya waxa noqonaya find range step 1 ila ka jawaabna moqti find range range kan soo saaray dhaatada aan haysano ka ugu yar iyo ka ugu weyn bay helayna taa in soo eegno keeba ugu yaraanaya 15 ba ugu yar waa yahay 39 ba jira 47 baan ugu weyn waxaan haysana largest waxaan hada marks baan haysana lowest marks ma haysana dibadda labada soo kala jaray 47 laga jaray 50 maxay noo soo baxay tirtoo noo soo baxay ardayga ugu sareeya ardayga u hooseeya maxaa u dhaxeeya tirtoo u dhaxeeya qodobkaas qodob muhiim ah stepka labaad stepka labaad waxaan go'aan ka gaarayna determine glass maxaa la yiraahdaa number of glasses determine number of glasses okay no bixinto imsa gas ma naxda ka dhigayna hadii gas ka difensiyo waxa weyn
dhaatadeenu inta galaas ay noqonayso tusaalaha de haddaan dhaa tusaalaha bal ka warramo haddaan dhaada ka warramo one ilaa iyo maxaan dhahday nine ten ilaa iyo aan dhahdo maxaan dhahday nineteen imisa ayuu ku tala gelaynaa meesha taalo formulada bin go'aanka ka gaarnaa marka waxaan dhahnaa 2k is b greater than or equal n yani marka laba lagu jibaaro inta galaaseen doonana inaan ka dhigno dhaatadeenu marka laba lagu jibaaro hadday dhaatada nambarkayga ka badato galaaska uu qaadan kartaa haddii kale ma qaadan kartid imika dhaatadeenu nambarkayga waa imisa waa 30 ardi weyn 20 students weyn marka maxaynu u baahanahay hadaba marka bal ka warramo haddaynu number of glasses keenay inagu go'aan qaadano inuu ka iska qaadano shan ka warramo bal imika haddaan ka shan qaadano ka warramo ka shan baynu qaadano halkaas shan inagu bedel waxaa soo baxaya 2 power 5 must be greater than or equal n n na maxay noqon 28 way naysan shan laba shan jeer isku dhufta waa 2 iyo 3 2 iyo 3 ka way isteelaad waa sax waan qaadan karnaa dhaatadeena shan glass waan ka dhigi karnaa haddaynu bal ka warramo halkaas 6 qaadano 2 power 6 must be greater than or equal stadiumata iyana waan qaadan karna oo ka weynta walkaas inta ka soo arana 5 inta soo qiyaas qaadan ama haddaan bal 7 qaadan ka warramo 2 power 7 way ka weynta ama way leedahay stadiumata yani waxa la doonayaa marka laba lagu jibaaro inta galaaseed qaadatay haddii nambarka dhaatada ka weynaadaan ama ay leekaadaan waa failed glass waa qaas la qaadanayo maxaa la leeyahay meel mar haddii laakiin uu ka yaraado suurtagal ma noqon sala ma qaadan qaadada bin waafajinayna haddii ina go'aan iska gaarina shan galaas baan ku dhigan karnaa lix baan ka dhigan karnaa todobaan ka dhigan karnaa sideed baan ka dhigan karnaa inaan san dul keen karnaa dib waxaan qaadanaa marka take 7 galaas ana go'aan ka imkay noqon take 7 galaas todoba galaas baan iska qaadayna imi kadeen maxay tahay marka 7 baan kaadi qaadan way warkaas uu dhigay qodobka saddexaad ee doonaya hadan table hadan dhaatada tan dhaatada table gelinno qodobka saddexaad ee u baahanahay wuxuu inoo noqonayaa marka qodobka saddexaad ee u baahanahay wuxuu inoo noqonayaa en when hela galas intee falki dhaatadan intee u xidhana ma shantii midba meel bayn ku xidhna toban ki meel bayn ku xidhna ma laba talaabo bayn u xidhna ayay tusaale suudiyeena en determine gas interval gas interval waxaan go'aan ka gaarnaa maxay gas interval kan go'aan gaarinaa way seenu gas interval ka dibo go'aan gaar karaynaa qaacidadan bay maaysanba gas interval ka barad waxaad noqotaan i nool i oo gas interval ka waxa lagu helayaa he range ka umba loo qaybinaya number of glasses kaynu qaadanay range keenu maxay nuli 230 kana go'aanka gaarinay kana go'aanka shaqo kubad kana go'aanka automatic nagu gaaray 230 aynu qaybinayna maxay imsa galaas 7 galaas 230 aad 7 galaas soo qaybino 4.5 bay noo soo baxay haye 4.5 maxay noqonayna 5 bay noqonayna halka hadaba iclaam mihi halka rounding off numbers ma isticmaalayna in mathematically markii la eegayo marka galaas interval kala duwan la soo saaro hadii sida kaas oo kale ay tusaan 4.3 ku soo baxdo variation baa la qaadanayaa hadii 4.1 ku soo baxdo 5 baa la qaadanayaa hadii 6.1 ku soo baxdo 7 baa la qaadanayaa hadal la soo wariyo rounding off number is mid kama eegayna waxaan diideynaa in galaas dibadda inooga baxo hal galaas inuu dibadda inooga baxo ayaan diideynaa marka waan ku sii qorsheysan hataa maxaa la qoray maxaa la nimanka mathematician-ka qaar ku baa qornay hadda 6.0 haysto 7 iska qaaday qornay isku sii buuxi ku tala gal marka halka qodobka ahna loo ilaaliyo ardaydu waxaan bay eegaan rounding off number iskiyo waxay qornay 3 gari muxuu ka yar yahay 5 buu ka yar yahay iska tuur ma time kuma jiro sheekh rounding off number isku kuma jiro marka waxaan saddexda qodob hadayna helo table-ka si dhab ah baan sameysanayaa qodobka koowaad range ka soo saar qodobka labaad go'aan ka gaar inta galaas aad samaysanayso qodobka saddexaad waxaad samaysanaysaa in galaas interval-kaagii baa dibadda qodobka saddexaad raadinaysa galaas interval-kii imisu noqonaya imika dhaatadeena shan shan baynu xidhan oo shantii walba meel baynu ku xidhan labada ka doontaa shantii ardayba group baan ka dhigan shantii kale group baan ka dhigan shantii kale group baan ka dhigan
qodobka afraad markaa wuxuu inoo noqonayaa qodobka afraad wuxuu inoo noqonayaa maxay dhis buu inoo noqonayaa tablekii aan samaysano tablka aynu samayno qodobka afraad tablka aynu samayno maxaynu dhahnaa marka halka tablekeena halka waxaan ku qorinaa galaaski waxaan ku qorinaa maxay galaaski halkana waxaynu odhanahay frequency baynu odhanayna halka waa yahay galaaskaas markaynu samaynayno imise galaas baynu hala sameeyey toddoba galaas baynu hala sameeyey galaaska haddaba u horeeya unbaa muhiim in la sameeyo marka maxaynu baahnahay ka ugu yar baynu baahnahay ka ugu yar mee shayto shayto baan ka bilaabay marka aada lay fahmuraada ilaa imise imisenu xidhanay shasha baynu xidhanay marka shanteena u horeeya maxay noqonayaa waa 15 iyo 16 iyo 17 iyo 18 iyo 19 intaasi galaas bay noo galaysaa insha allah intaasi maxay noo galaysaa galaas bay noo galaysaa marka waxaan odhanaa 15 ilaa iyo 19 ayaan odhanaa marka oo 1, 2, 3, 4, 5 halkaa waxaan odhanaa 15 ilaa 19 imisa arday ayaa inta haddaba keenay bay meesha taalay marka imisa arday bay noo keenay tel jeedkiina waan isticmaali karnaa waxa weeye halkaa maxaynu ku haysanaa kow kaa noo dhahaa shan iyo toban ilaa iyo maxay 19 laba inoo dhaha labadaasaynu haysana marka laba arday baa keena gruubka kale hadaba markaynu samaynano dhib male galaaskii koodaan samayna galaaskii labaan samaynaa kaa shan uge waa labaatan kaana shan uge waa 4 iyo 2 maxaynu dhahnaa hadaba 20 ilaa 4 iyo 20 imise qofba imise arday baa keena halkani noo raac kaa kow dhaha kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, siddeed, sagaal. Kaan nagu soo celiya waxa weeyaan waa kaasan ka tagana 10. 10 is 20. 20 ilaa 24. 10 arday baa keena. Galaaska saddexaad waxaynu samaynayno kan maan shan u geynayno waa 25 kanna shan u geyn waa 29 sheekh shantan loo geynayo maad la socotaa shanta waa galaas inteer falka wey iyana maxaa keenaya markaa waa 25 laga bilaabay ilaa 29 25 laga bilaabay ilaa 29 gruubka waxay noogu jiraa soo ma kaana waxay noogu jiri maaya kaana waxay noogu jiraa waa shan iyo labaatan ilaa sagaal iyo labaatan aan laba dheh laba saddex
أفر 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 وي نوسو شكرا مرتا وكو كو كو كاسا شنكو نقوني هل كان الشنب اللي بايسا قلوك أوضن بأي أفر لكي نوغي مرتا وحينا نوازا الشن نوغي مرتا شاني أفرت كان الشن نوغي سغالي أفرت قلوك أجل نحن صباحا إمي سقف فاهم كان انتهى كياني بيكا دينات دي ويحي بوغم وضا هاي سنة تضبي أفرت كان باي نوجي لنمان وحكا لأو كبدا شاني أفرت مينا سوارك ما شاء الله saw kumuchu wa wan marka halka waxa la leeyahay doonay marka frequency la isoo geeyo intii arday la sameeyay in meesha noo soo baxay labada isugu geeyo 12 12 wa 20 wa 22 22 nation tawge 22 sidii sax weyna marka frequency inoo soo intay noo soo baxay sidii la tan frequency inoo soo baxay chapter marka sax sax tahay table marka saad u sameeyso sida qodobada saad raaysa qodob saad raaysa maxay naga dhiman main ka iyo medium ka iyo mode ka kuwana deba waxyisada gaar insha Allah aynu ku raadin doona marka table ka marka range ka soo saara go'aan ka gaaray number of glasses ka marka glass interval ka sameeyo todobadii glass sameeyayna waa kuwa 2 3 4 5 6 todobadii waa kuwa intana shan shan bay noogu xiran tahay intana marka xisadan xisada xigta kulmi doono waa maxamed cali salaam aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh